doorashadan oo maanta ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxay soo qabqabiyay ururka qaranka iskaashatooyinka beerleyda Soomaaliyeed waxana lagu dooranayay gudoomiyaha ururka qaranka iskaashatooyinka beerleyda Soomaaliyeed marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan Uqiba waxana gudoomiyaha u sharaxnaa Maxamed Abikar Ahmed iyo musharaxa labaad oo ahaa Ibrahim Sheikh Saalax oo isagu la tartamayay halka gudoomiyaha xogeenka labaad ay u tartamayeen Sheikh Cusmaan Mustafa Cabdi Aziz iyo sidoo kale musharaxa kale isna kula tartamayay jaga qabashada gudoomiyaha labaad ee markaasii ururka iskaashatooyinka qaranka ee beerleyda Soomaaliyeed oo isagu lagu magacaabo Abdullahi Maxamed Xasan doorashada ayaa ku bilaabatay hanaan wanaagsan waxaana xubnaha iyo ergooyinka kala duwan ee codeynayay ay ka kala yimaadeen maamulada Hirshabelle Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Galmudug waxaana xubnaha guud ahaan wadartoodu ay ahaayeen 13 qofood oo iyagu ah gudiyo ka kala socday beerleyda Soomaaliyeed waxaana codeyntii koowaad ee gudoonka sare ee markaasi uu sharaxnaa Maxamed Abibakar Ahmed iyo sidoo kale Ibrahim Sheikh Saalax ay ku soo gabagabuday in Maxamed Abibakar Ahmed uu 38 cod helo halka Ibrahim Sheikh Saalax uu helay 6 cod waxana halaabay codad gaaraya 8 cod sidaana waxa guusha ay ku raacday Maxamed Abibakar Ahmed oo noqday gudoomiyaha ururka qaranka iskaashatooyinka beerleyda Soomaaliyeed sidoo kale isla durbadii waxaa la guda galay in markaasi la sameeyo doorashada gudoomiyaha xogeenka labaad ee markaasi gudoomiyaha ururka qaranka iskaashatooyinka beerleyda Soomaaliyeed waxana u tartamay labadan ruux oo kala ah Sheikh Cusmaan Mustafa Cabdi Aziz iyo sidoo kale Abdullahi Maxamed Xasan waxana durbadiiba si fudud u tanaasulay Abdullahi Maxamed Xasan oo isagu u tanaasulay walaalkiisa Sheikh Cusmaan Mustafa Cabdi Aziz taas oo marka doorashada ay noqotay in markaasi si markaasi nadiifa uu ku guuleysto qabashada xilka musharaxa gudoomiyaha ku xogeenka labaad ee ururka iskaashatooyinka beerleyda Soomaaliyeed Uqiba marka uu soo gabagabeeyay doorashadaasi ayaa waxaa soo xiray doorashada Xiliban Cabdicasiis dhagaqol oo isagu ka tirsan gudiga warshadaha ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliya horeyn waxa la leeyahay hambalyo gudoomiyaha la doortay ee ururka iskaashatooyinka ee beeraha qaranka Soomaaliyeed oo ku hambalyeynaya iyo waxaan hambalyo u soo jeedinayaa ururka oo dhan u dhis sida habsamida leh ee ay u daadihiinayeen doorashadan anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gaar ahaan guddiga ganacsiga iyo maalgashiga iyo warshadaha waxaan leeyahay garabkiina taaganahay sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cumar Dalxa oo isagu ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu bogaadiyay doorashada maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho taasoo lagu doortay ururka qaranka iskaashatooyinka Soomaaliyeed gudoomiyahooda taa oo uu sheegay inuu yahay mas'uul u qalma mudane Maxamed Abibakar Ahmed oo in ka badan 40 sano howlaha beera falashada ku soo jiray wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursaliina sayidina wa nabiyyana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam marka ugu horeysa waxaan salaanta islaamka aan ku salaamaya guud ahaan mas'uuliyiinta sharafta leh ee ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha leh oo ay maanta iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed ay ku dooranayeen gudoomiye mas'uuliyiintaas oo iskugu jira dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan hadday yihiin kuwa gabiibta tacbata ama kuwa garaarta wabiga hoostiisa tacbata ee biyaha waraabka ama matoorada ama daadooyda beeraha ay ku waraabsadaan ayadoo aan idin leeyahay ramadaan kariim haddana marka xiga asalaamu calaykum cabdifataax maxamuud diiriyo shaarkay KGS TV muqdisho